xilliban ama su'aal dhaxaysa hadii aad leedahay gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka in ba oo extension la aadayo markii extension hadii la aado oo loo dhacay ahaanin waaqic ayaa dhulka ka dhalan doona waaqic waxaa dhalan doonaa baratiskeeda ee shaqeeyaan cashuurta la qaado dabcan idinkana waa diidaysaan tar meeshaas kama imanaysa inaad idin meeshaas laisla tegin hadduu walaalkay horta extension alamr alwaaqi waxaa ah duruufta dalkaanu ku jiro oo u baahan dadkan ladaan doorashada amr alwaaqi waa kaas ku darsada mursal farmaaji hadday yihaahdaan kama shaqaynayso umana shaqaynayso waxa madaxweyne farmaaji sharci uu meeshaas ku joogay mursal iyo baarlamaanka nagana sharci aan meeshaas ku joognay sharcigii aan lahayn muddaan siiyo muddadu hadday naga dhammaato amr waaqica loo hogay waxay tahay dad mas-uuliyiina oo dalkan loo doortay oo ku fashilma dalkan doorasho inay gaarsiiyaan muddaxiladkooda ina dhamaada amr waaqican dadku waxay nagu hogaansiyaan oo dowladnimada loo raaca oo canshuurta loo tega oo kan loo soo xiraa oo kan loo sii daynayo mashruucda dalkaa tilmaanta dalka aad tilmaantay hadday dhammaadeen xil sharciyan kula joognaa leenahay xuquuqaan leenahay waajibaadaan na saaran intaba sharcigaa tilmaamay wixii sharcigu tilmaamay ayaa amr alwaaqic noqonaya insha allah qofka ay ugu tahay doctor iyo cali ayaan wada walaalkii mahad salaad wuxuu sheegay mahad salaad isaga tiimkiisu xaggay dastuurka kaga qoran yihiin in 12 million oo soomaali ah oo doorasho sugasa inay doorashada ay hor istaagaan halkee ayay kaga jiraan sharci sharcigaas xaggay ka keenay amay walaalow waa salaam qabo guud ahaan horta waa idin salaamayaa walaalkii inta ku jirtaa mahadow soomaaliya waxay maraysaa meel adag doorashadii ayaa la isku mari la-yahay ummaddii soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa qof walbaba qalbigiisa ku jira meesha loo socda iyo waxa dhici doona nidaamkii 17-kii sebtembar lagu heshiiyey ayaa qof walba leeyahay maxaa hortaagan waxaa muuqata baarlamaankiina inaad kala jaban tihiin sidoo kale dowlad goboleedyadii qeyb ka mida iyo dowladdii dhex kala taagan tahay cid saddexaad oo muuqata oo arintaasi dhab ah u gasha oo garanta oo maslaxad ka shaqaysana ma muuqato adiga oo xildhibaana oo baarlamaanka ka tirsan oo mahad maxamed salaad la dhaho muxuu noqon karaa contributionka aad ka geysan kartid in dhinacyada iska soo horjeeda si maslaxadii ku jirta la iskaga hor keeno looga shaqeeyo waddankan doorasho xasiloon oo la isku raacsan yahay inay ka dhacdo waa mahadsanta asalaamu calaykum dhammaantiin aad baad idin salaamayaa khaasatan xildhibaankeena xildhibaan waxaan ku weydiinayaa maadaama waddanku ku jiro xaalad aan qurux badneyn haddii ciidan la keeno golaha baarlamaanka oo lidinka mamnuuc inaa gudaha u gashaan xildhibaan maxaa samaynaysaan maadaama waddanku xaalad adag ku jiro mahadsanid nashaad marka su-aalihii intaasaan qaadanaynaa xildhibaanka ku noqonaa waa mahadsan tahay su-aasha walaashay doctor isaga magaceeda maysa sheegin inaan annaga hortaagannahay 12 million inay doorasho aadaan hadda ma naqaan annaga meel hadda aan ku hor istaagne waxaan la qaylinaynaa maalin kasta war doorashada ha la aado doorashada ha la qabto war mudugdhin waxaan la taagannaha annaga intaas waaye ayadii aan rabnaa dadka wax tabanaya gadaal u haray ka tabanaya hanaanka doorashada lagu heshiiyey mid madowga kasoo laabtay iyo runtii caqabadaha ku jiray ku gadaaban sidii loo suulin lahaa
oo wax raali la iskaga yahay doorashada lagu aadi la qof waliba wixii Ilaahay uga calfay oo uga dhixili laha taas way anaga waxaan ka shaqeynayna anaga uma taagneen caqabadna kuma nihin doorasho inay dalkan ka dhicin doorasho inay dalkan ka dhicin nimanka meeshaas jooga oo ninkaas odaga ah oo madaxweyne farmaajo hormoodka uu yahay ee uu leeyahay muddo korriin la isameey weeye ninka hortaagan asagaan ka rabnaa marka insha Allah inuu ku qanco muddo korriin wax la yiraa inaysan jirin nin oday oo nabadoona inuu inta noqdo yiraado war dadka la isku baadi goobayaa wax tabanaya walaalow raali ahow adigu maxaad rabtaa saan adiga intaan waa suuragal intaana suuragal ma ahan horaha loo socdo intaas asaga laga rabaa waxa hadda afkiisa ay ku xiran tahay inuu dadka inta u tanaasulo dhibkan uu ka dhaafo canaadkan dadka uu ka dhaafana waa asaga saaxiibkay Cali Yasiin waa maasanta saaxiib soo dhow waa ku salaamay maslaxa in laga shaqeeyo runtii wax meesha ku jira waaye waana ila tahay in aqliguna shaqeeyo xigmadu shaqeyso maslaxada dalka iyo dadka laga fiiriyo duruufta gaarka markaas iyo qofka uu ku sugan yahay iyo waxaan waxa uga dhex jira keliya uusan ka fiirin wax waa la heli karaa waana la weyn karaa waana xil xilka waa la waayo waana la helaa Ilaahay ayaa bixiya bini aadamku si kastoo u doono heli maayo laakiin ninka laga rabo inuu cidda u waayeelayo oday ku noqdo tanaasubka xaggiisa uu kasoo bilowdo wax waliba hadda gacantiisa ay ku jiraan Allah gacantiisa wax ku jiraan ninkan odaga oo saaxiibkeena madaxweynaha waay asagaa laga rabaa inuu dadka inta u tanaasulo banaanka yimaado yiraahdo ma yoo raal lahaada wixii qaldamana waa la saxayaa waxa sida ay magi karaan waa sidaan iyo sidaan laakiin hashaan caanaha badan qof waliba uu doonayo guus inuu ku hoyoto isagu ogmaal hadduu yiraahdo sumad gooni aan ku dhiganaya kuma dhigan karo waxa roon waxay tahay in sumadda inta laga dhaafa layo hashaan baroorta aan ku tartano ninkii Ilaahay siiyo sumadda ha ku dhigto isaga afarta sanaas weeye midda hadda maslaxadu ku imaan karto waan rajeynaynaa insha Allahu inay waqtigeedu ku timaado hadda waa bilaabatay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada jooga labadii habeen la soo dhaafay waa shirayeen maanta waa shireen berri waa ballansan yihiin waxaan rajeynayaa insha Allah gunaanad fiican ayaga inuu ka yimaado caqabadna aan lagu noqon inuu qorigan dabka ah oo madaxweynaha iyo mursal ay la roorayaan chaans la siiyay oo runtii la isku waafaqo sidii loo marin lahaa waxa madaxweynayaashu ay ku soo heshiiyeen doorashada dalka looga qabalaha taasaan istiqraarka iyo runtii kalsoonidu ku jirta mashaad walaashay su'aashaad weydiiday haddii naloo diido golaha waxaan sameyneyn haddana looma diidi markii naloo diido kulli xadithin xadiif markaasaan ka hadli doonaa insha Allah waxaan yeelin hadii aan la yiraa wamaadsanta xiliba wamaadsantahay inta aanan u gudbin dadka su'aalaha weydiinaya waxaa jirta in adiga iyo xilibaano badan oo 16 ah constituency-ga amatashaan ee ka yimaadaan Hirshabeelle iyo Galmudug sida cadna madaxweynayaashaas waxay ku dhinac yihiin fikirka ama laba dhigi karaaba waxay macnaha sida perception ka loo arko inay dhanka dawladda yihiin weynaha ee dhanka kala fadhiyaan idinka soo ma aha in aad soo deliver gareen weydiin aad miiska keenin weydiin si doorasho loo qabto xitaa haddaad dhankaaga ku raacno labadii madaxweyne kale oo dhankiina ahaa oo qabiilkaagi ahaa ay miiskaaga keeni kari weydeen xilibaanadiin 16-ka ah ee beeshiina hadda uleedid nimankayaasha ah oo aad isku qolada tihiin u fahmo miiska hadda waa joogaan hadalkeena waa ka shaqeynayaan maqnaa iyo koonfur galbeed waa hadda waxa ka shaqeynaya iyo ra-iisul wasaare Roble isku raadinayay ayaga waa hadda waxa meeshaan farmaajo u lahayay ragii kale waan soo qancinno habeenadan iyo maalmahan ay la shirayeen habeen sii horeeyay waa keen ay gobolada iyo murashaxiinta waa isar keen waa wada fariisto waa balansan yihiin waxaan aaminsanahay siyaasadaanu si Soomaali dartaan oo ay waa ka baxdo dadku groupis ay noqdeen waa la kala aragtid wanaag karaa iyadoo maahan deegaan kale oo ku arag siyaasi kasoo jeedina deegaankaaga siyaasi joogaba ka aragti waa ku aragti noqon karaa marka wax diidaaya lama arko khilaafna kama jiro ani waxaan aaminsanahay lore u yihiin dalkaana dowlad goboleedyadii la isku soo baadi gobol isku keeno kadibna dalka doorasho loo jeeyay
xildhibaan iyo salaam adigana mudane xildhibaan waxaad xufulon ee kala oo qabaleedi idinka mucaarad Soomaaliyeed ah oo Soomaalid ee dunida ku diyo inta bilan ee rangi ee walaal xufula barakaat walaal ama had Soomaaliyeedna salaamiya ee waxa uu ilaamaha ee dawladda Soomaaliya ee la aasaasay oo hadda baahay adiga rag badan marka ee dawladdi hore ku jirayna waxa ay maxaa marka ma dhigi karaa adiga iyo bulshada oo ee raba in wixii hadaysan maartay ku lahayn meeshi iyagu isaga muuqan inay ciidayaan qadkan oo ku qoyan ku ciiday inaad tiin xaaladda xilmaanida mucaaradka ee deegaanada aad maartay ma tashid ay isaga taageersiin magaalada Muqdisho iyo gobolada Xamelana ee waxa wadaa inaad adiga ilaamantii xilkaad qabtay aad mucaarad ahayd marka ma ku fiican tahay xilkaan inaad dadka ka hor raagaan adiga kuwa kula mid ah hadii ma hadal xilki dhamaaday haddana aad ka tagto meesha aad baxta waxa ka hadlin ama ku fiican tahay walaal ama santa harange tactic ama santa ama aan soo dhaweynaya xildhibaankana soo dhaweynaya haddaan su'aashada hore u galo ee xildhibaanka for information aan si saacawo waxa ku sheegtay in agdumiya baarlamaanka u tagteen aad kala hadasheen xiyaalaha iyo tuunada aqbteen kadibna isku fahmi weydeen kadib waxa qaadateen go'aan ah in aad carqaladaysaan oo awood u adeegsataan habsan socodkii baarlamaanka for next day oo isniinta ah haddii guddoomiyaha baarlamaanku sidaas filamid ah idinkana uu idin adeegsada awood ciidan oo bannaanka la idinku wadceliyo xildhibaanada la yiri ee baarlamaanka carqaladeeyeen afsoomo socodkiisii lagu soo eeday qodobkaas maxaa qorshaha oo idin yaala xaqsi soo mar guddoomiyaha baarlamaanka dad kulanka carqaladeeyeen idinkana inuu bannaanka idin kaga saaro waa maadsanta xildhibaan adiga ay kugu soo aadisaa adag soo noqonaysaa way waa maasan tahay su'aasha oo bilan waa maasan tahay walaashay maamulada qaar ayaad xulafa la tihiin ama la noqoteen saan u fahmay annaga maamulada in aan siyaasiyiinta hadda maanta joogta in ay isku xulafa noqdaan ama hal dhinac laga soo jeesto ama la kala aragtid wanaado waxa iska dabiiciya waay sababta waxaan ka shaqeynaynaa waa siyaasad siyaasaduna waa masaalix masaalixdana waa qofba dhinac uu ah aragtina dadku kala aaminsanaan karaan marka taasaa lagu baysgareynaa waxaan aaminsanahay qofka aaminsan isku koox baan noqon karnaa waxa aan wada jirin waxaan jirinayo qofka jirinayana ama isku maslaxa noqon karnaa ama kala maslaxa noqon karnaa marka wax diidaya lama arko waa siyaasad siyaasaduna haba dhinac ay jirtaana loo jiraa marka jilayaashaasaana ka midna inaanana daceeb kulayn aan u malaynaa raage waxaa tiri mucaarad ayaad ahayd waxaaguna wacadkaana ku cunay ama ku ciiday iyo shacabkiina ninkaan odaga ay taageersan yihiin maad naga tagteen walaalkay horta waa maadsan tahay mucaarad waa ahay waa sax aragti ayaan aaminsanahay dowladdan maalinkii ay timid ilaa maanta wixii aniga aan ka sheegay dhammaanteed min califaaye iyagoo hadda kasii tiro badatay hadda meesha la jooga marka horta wixii aan la qaylinayaa hadda ummaddu ay wada arkeen oo xilligaas aan sheegayoon lahaa war meeshan dalkaanu wada sax kuma socdo diktatoriya loo celina iyo kooxaysi laga dhaafo ninkaan odaga talaala siiyo tiiyaan walaalkayo horta haddana aan ku taaganahay anu xilin kama doonan howlola kama doonan waana dhaqan iska soo jireena dadku system hadday ka tirsan inay difaacaan waa run tii horan ka tirsanaa waa difaac jiray waana ka tirsanaa siyaasadeedan wax ku lahaa aragtiya wax lagu waday aragtidaasaana wixii aan qaba ka toosinay waxa dadku ay qabaan oo dhaliishaana waa dhageysanayo ku dilimayn kuna gaalaymayn marka tan hadda untaasa ziyaado ku ah waana dhaqan iska soo jiray oo hadda prime ministeradii hore
madaxweyne xasan sheekh oo wareedul wasaaraha ka dhigay ayay ahaayeen wixii hotel jazeera inta ku shiray qeylinayo lahaa wariya ka soo bax meesha waqtiga ayaa dhamaaday baabuur ma qaadi kartid inta ma yeeli kartid ayay ahaayeen wixii ku mudaharaadayay ayaga wixii mooshina ka abaabulay qof wali hadda uu ku duulay oo ii sheeg uu dilay ama uu dandareeyana ma jirin mana dhicin marka walaalkay anaga mucaaradana waa sax ra'yiganagaan cabbirayna sida wax noola muuqato waxaan rabnaa marka sida dalka lagu soo dhaqi jiray ninkaan odaga inuu ku dhaqo dagaalkan iyo qabqabtan iyo dadilowgan ummadda inuu ka dhaafaa la rabaa insha allah haddii adde tala ku leedahaan inaan ku tusaaleydan aan kaa codsan lahayn in la taageersay inaan la taageersanayn waxaa lagu ogaalahaa weynayaasha xilka ku wareejiyey mudaaraadkii ma baajiyeen kii 26 ma baajiyeen oo qoryo lama hor istaageen kii lagula heshiiyey 4 bisha ee uu yidhi anaa amnigiisa sugaa sidaad aragtay dabaabaad iyo ciidamo iyo waddo kastoo la xiro umuusan istaageen taasu marka waxay ku tusinaysaa diktaatoraas ku kalsoonayn inuu isagu yahay annagu shacabkii aan haysano shacabkanagana naga dambeeyaanana taageersan yihiin maalinkanaga noo ogolaado aan la soo baxna isagana maalinkiisaanu ogolnay xukunkii iyo xoogii iyo xoolihiiba isaga haystee ha la soo baxo walaalo taageero waxaa lagu ogaadaa sideedaba qofku maalinkii uu yiraahdaa laysoo garab istaago ama ha la soo baxo in loo soo baxo marka haddu diidayaan dadka inay mudaaharaadaan oo qori uu haysto xabad la hor taagan yaha dee nin hadda dimuqraadiyadu socdana ma ahan nin dad aaminsanna ma ahan nin qorigaas caaradiisa inuu wax ku muquniyo aaminsan waaye taasuna horay usoo shaqey weydaan leenaho kuwa adigaa xoog badan u shaqey weyse walaalow ka toobadkeen dalkaaga iyo dadkaagana u turaan leena ninkaas odagaaho filada jooga adiguna haddaad naga gaarsiin kartid koleyba hadda sidiisi u hadle waa kaa codsan inaad naga gaarsiid insha allah haddii alla yira tatiko su-aasha uu weydiiyey oo ah isniinta awood ciidan ayaa laydiin adeegsanayaa iyo waa laydin eedeyna horta markana la eedeynayo ko horta waxaan u baahannahay in nagula soo eedeeyo sharci oo annaga dalkan nidaam garsoorna waa ka jira mid sharci dejinna waa ka jira procedure oo xeeroosaadka golaha shacabka u timaamayana waa jira haddaan dambi ku leenahay ayadan dambi ku yaala doonaan nala dhihi doonaa waxaanan ku leenahay anna waxaan aaminsannahay sharcigaa lagu tumanayay qodobada sharciga ayo lagu tumanayaanan hor istaagnay inaan lagu tumanin oo la baajiyo oo aan dirin halaga joog sharcigu ma qabe dastuurkuna ma qabo xeroosaadka golaha shacabkuna ma qabo marka dastuurkaana noo fasaxay iyo xeroosaadka golaha shacabka oo qodobadeedii aan hayna inay nala doodaana u baahanno arrintan awood ciidana la isticmaalayo xaggaa laga dhaca haddaba ciidama waa u joogeen meesha waa keensadeen oo waa uga buuxeen meesha hadday qoriyo soo qaadayaanoo dadka laynayaan annagu gacmaha kuma dheganina walaalba soo qaateen hadda ka hor dhici maayo anigu waa horaan u sheegay xilligeedan ka jawaabeynaa insha allahu markaan duruufteedii waqtigeeda aragna insha allahu xildhibaan waa mahadsan tahay waqtigana aad u noo hayaa waxyar baa haray waqtiga xildhibaan kula soo balnay farxa liibaan samiira hani afartaas qofooda hal mar isku wada qaadan xildhibaan nabadgelyso farxa soo dhawaa camay horta aad baan kaaga mahad celinayaa madashaan aad mar walba mas-uuliyiinta inoogu keentid xildhibaan mahad salaam gaar ah waan ku salaamayaa walaal waxaan doonayaa inaan horta idhaahdo mid waxaa taariikhdaa ku xusi doonta maantana waxaad hore istaagteen ogow malaayiin soomaaliyeed baa ku taageersan oo ku garab taagan waana idinkaga mahad celinaynaa aniga su-aashayda waxay tahay kooramka hadduu maanta buuxsami waayo haddii haddana isniinta dad la isugu yeedho ma kula tahay inayo dad kufur oo u marsiiyo wuxuu doonayo waana mahadsan tahay ku soco waxaa ku xiga liibaan soo dhawo liibaan asalaamu calaykum camey waamashaad macaan waa kaaga mahad celinaynaa xildhibaankana waa salaamaya iyo guud ahaan dadka soomaaliyeed ee la dhegeysanaya xildhibaanka waxaan weydiin lahaa xildhibaane qabna dowladnimada soomaalida cagalka hub fara badan baasaa jirto guud ahaan dadku waa iska wada dhibaateysan yahay baarlamaanka soomaaliyeed maadaama iyagu ay matalaan dadka soomaaliyeed guud ahaan adinku inaad samaysataan guddiyo u kala dab qaada dowladda iyo mucaaradka oo mataqaana halka aan hadda aan dhexdhexaadka waxaan ka raadinaa warkooda mar walba aan raadinaa safaaradaha yurubiyaanka iyo maraykanka ay ku leeyihiin soomaaliya waxa ay ka yidhaahdaan arrimaha soomaaliya keliya idinku marka inaad samaysaan guddiyo dhexdhexaad ahoo labada dhanba dad la aamini karo dowladdana u taga mucaaradkana u taga oo wax isku soo dhoweeya oo noocaasa war noocaas idin muuqdaa amaasanta liibaan samiira
السلام عليكم. نوا ما حدثنت هاي ما مقلسة عمي. عسيرك عسير بس عورا. Thank you والله ما حدثنت هاي إن حلبانكا مدن ما حد صلات إن وان سلامية مدشنا وان سلامية سؤال شمر كان قالوا إن أرينكا حلبان ذا إن سوماليا. horta baarlamaanka in lagu murmoolo isku dagaalo waa wax in adduunka ka dhacay waliba baarlamaankeena waxaan ku amaanayaa ayagoo different ideological aaminsan ineyna gacan isku la tagin xildhibaanada adduunka qaar kood waxaan arkay meel Europe ku yaala maalin hore in xildhibaan inta la qaado qashinka lagu riday marka mararka qaar kuraasta la isku qaraaca in ka sii ayna fiicneen laakiin wax adduunka ka dhacay in xildhibaanada Soomaaliya maxaa baawarkooda ka qariyay maadaama iyaga magan looga yahay madaxweynaha bari imaan doona kan maanta joogo muddadiisa u dhamaatana mudana farmaajo iyagu ay keenayn kitabna ay soo mareen inay qof u noqdaan rabaayad maxaa kalifa su'aashan waxa ay la socoto dadka isfariiskaaga ama buuqiyo xasmiye en maxaa dhici kara isnida soo socota en teeda kale ma jiray xeer ka xeer xisaab qasna idinkii qabto oo liin diido xilma soo dhaw ay wa ma santiin su'aasha oo farxa wa ma santa walaashi soo dhaw arinta koramka ma lehela leeli maayo kormarta meeshaan waayadaan daba lagama shaqeynayno runtii procedureka baarlamaanka sida loo qariday qayb ka tahay tira aan joogin in la sheego dadan joogin in loo saxiixo la yiraado waa loo saxiixay marka sharci darro waa ku dhaqmi karaan oo hadaba mid ay ka shaqeynayaan waa sharci darro ay ku raadinayaan dukrorsiga isla ayadoo kale mari way mari karaan laakiin hadda عالي ريال بوليا نريح على ما دشة واحد أي سمايان ونحرار نقنايا مركا إذا نهاد كده جي سمايد وسيد هذا دستور كوسنو وقلين أي سن عدنا أي سنو وقلان دوني إن شاء الله هو بدك سومالي إن سنو أقبل دوني لما نيجي للدون حوجنا عدا عقل جي حوج وعلى جسوي تقول هذا الزمن كان لوجيرو نكان الله جع سجعونا كده على يوم أهنا وحوينه هذا وسمايد دون تمو سكر دون تني جفت أملايما sumaad bal iyo inuu dadku karaamo beelay inuu ku adoonay akhrasay gali on way wuxuu dheefay arinta liba soo jeediyay oo rool dhaxdhaxadin in la qaato wax la isku baadi goobo oo labada dhinac baa isku soo dhaweeyo war wanaagsan waaye waa kala meesha ku jirta insha Allah waa qaadanayna waa laga yaaba aniga hadda in la iga haboon yahay oo cid kale oo dhaxdhaxadinta ka shaqeyn karta ay jirto inkastoo hadda marar badan aan isku dayo qayb aan ka ahaaba dadkaas waxa aan xadinaya laakiin markasto waxa la isku dayay in la soo dhaxdhaxadiyo meel soo kala keenay ninkan odaga aha meel dambe u fadhiyo runtii fashilinayay waana hadda sababta uga shaqeynaya xataa dowlad goboladeed iyo hadda isku tageen oo ayagu doorashadii wixii la isku haystay in laga heshiiyo diyaar u ah inuu hadda fashilintoodii ka shaqeynayo lugu ku dhagan yahay marka warjeynina insha Allah in taladaas la qaato waana ka gudbina aniga insha Allah cidii ehel oo aan wala wadaaga insha Allah waada ugu maasanta Samira arinta ku saabsan awoodeena ama awooda xildhibaanadu waxay u arki waayeen ayaga madaxdan doortay runtii waa arin ku soo laabanaysa xildhibaanadu kulligood ma wada ahan laakiin in badan oo kamida waa aaminsanaha runtii inaysan awoodooda u jeedin sideedana annaga xildhibaanka marka la soo dooranayo ma ogtahay waayadii hore magacaabitaan ku imaad jireen mar dhaxa hadana erga un wax dooranayso si uu saameyn loogu lahaa imaanshooda ay ahaay haddii doorasho qof iyo cod la gaaro waxaan aaminsanahay dadku uun mabda iyo aragti iyo waxqabad ayaa xildhibaanka lagu dooro lahaa waana u sii dhawaanina maalinba maalinka ka dambeeyda markii horeba odaya soo magacaabi jiray xogaa waa laga soo koorsayo irgeed timid haddana inaan ka sii gudubnaa rajaynayna insha Allah inkastoo runtii ay ahayd weeyaa 2016kii la soo sameeyay in horumar laga sii gaar maadaama 2012 xildhibaanadu sidii ku yimaadeen horumar laga gaar
warunti meeshii aan hor u sii soconay gadaal aan u laabanay oo madaxweynadii oo dhamaadaha deertaan ay seen jirin wax doorasho shis ugu yahay oo kalsoonida dadka dhexdooda ah ay luntay oo xoog iyo ciidan iyo caburin in wax lagu boobal isku dayayo oo muddo kordhin sharci daraa laga shaqeynayo waxaasuna ay ahayd wax runtii waa hor laga soo tagay oo hadda zamankan dambe Soomaalidu aysan dhaqanba aysan u lahayn ama aysan arkayno dhaqankeedan siyaasadeed hadda soo dimuqraadiyo baa runtii wax laga soo gudbay ahayd haddana waa rajaynaynaa insha Allahu inaan waayo aragnimadaas inta kasbano xildhibaanadu ay fahmaan mas-uuliyadda saaran berrina ay ogaadaan ayaga ruuxooda inay dadka ay hortagayaan oo codkooda ay ka codsanayaan inay kula xisaabtamayaan maalinkan meesha uu joogo wixii uu dadkiisa iyo deegaankiisa u qabtay iyo sidii mabaadiida dimuqraadiyada ee dastuurka uu u difaacay waxyaabaha lagu xisaabi doono ay noqon doonto insha Allah hani ina loo diida meesha ku celcelima dhowr jeeraan ka jawaabay arintaas haddii ina loo diida wax sharci nagu la diida u baahan oo la yiraahdo sharcigaana la idinkugu diido 1234 wixii sharci uu qabaan anaga ogolnaa wixii sharciga diid ka soo horjeeda ma ogolina sidii maanta u diidnaan u diideyna intaa noolna insha Allah wa maasanta xilliban aad u maasanta waqtigii aad lagu yimid waqtigan kula banna saacadii bar u ahaa marka inta su'aalahooda dhiman hal mar aan wada qaadanayna dabcan su'aalaha qaarkood way kuwa hore ka jawaabta laga yaabaa inay isku yimaadaan marka waxaan kaloo rabaa intan dadka ay joogaan inaan u sheegay camal faalis habeen dambe waxaa la balansan professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka hadli doona midnimada waddanka sidee u saameyn doonto doorashada imika socota waa professor Cabdi Ismaaciil Samatar sideedii barka xilliga Muqdisho noqonaysa marka dadka si su'aalaha ugu fudato hasoo falo garayaan camal saasi ku fududaanaysa dadka siina arko maxaa kuma kuna qofood hal mar mowd arkaa ilaa Saciid waa maasantahay camal aad iyo aad baa maasantahay runtii dadaalkaaga iyo inaad nala wadaagtid hadba noo keentid qof aad muhiim u ah runtii Mahad Salaad wuxuu ku jiraa xildhibaanada ugu saameynta badan baarlamaanka hadda waqtigan la joogo waxaan uga mahadcelinayaa runtii dadaalkiisa in Soomaaliya hore u socoto oo dowladda xurdinka aan bohol laga tuurin su'aashan weydiinaya waxa weeye xildhibaane maadaama Soomaaliya baarlamaan ay leedahay laba aqal ah hal aqal oo ka mid ah ma samayn karaa muddo kordhin haddaanba ka soo qaadnay in muddo kordhin sameeyo iyadoo aqalkii sare uusan kulahayn wax rool ah waa maasanta Maryam salaam alaykum wa salaam ay cami iyo xildhibaanka iyo asxaabta ku jirta barnaamijka kulli maadaama waqtiga yar yahay horan u galaya ani waxaan jeclahay xildhibaanka inaan weydiiyo arinta xasaanada xildhibaane ma jirta wax sideedaba qofka xildhibaanka ku jira golaha shacabka uu ku weyn karo xasaanadiisa baarlamaannimo oo banaanka ugu istaagi kara baarlamaanka haddii uu sameeyo qodobba aad nuusheegi karto oo si gaar ah ku jira xeerkan lagu dhaqo baarlamaanka ee xor hoosaadka ama ugu yaraan ganaax uu ku qaban karo haddii uu jirana dhaqamadaas maxaa ka mid ood nooga sheegi kartaa waa mahadsanta Maryam Barola Cabdinaasir soo dhowaa aamiyo maasantaas sidoo kale xilliga maasantaad aad oo maasantaa inay barnaamijkan tiid oo galad su'aal in lagu weydiiyo su'aal ayaan ku weydiiyaa su'aashiida hore u gala xilligaana taariikh ayaa qurmeysa taariikh taasoo qurmatay waxaa xasan cali qeyro aad ugu dhawaay farmaajo ayaa kasoo tegay oo mucaarad noqday oo geela joog waxaa suurtagal ayay noqon kartaa farmaajo in laba sano noqdo si aan ujeedin haddii lacala farmaajo laba sano helo waxaa imaan doona isbedel imaan doona waxaa suurtagal inuu ra-iisul wasaare imaado oo mucaarad ka imaado dhinacaas suurtagal ma tahay adoo mabdi aan ogeyn saddex sano ama afarta sano soo dhaafay aaminsanaa oo farmaajo aad u diidanaa in aad farmaajo wax u hogaamay ay ka mid noqoto aa wasiir ka noqoto su-aasheed waxa waayemataay inaad ka mid noqoto wax u farmaajo oo hogaamay way cadda Cabdinaasir marka waqtiga maadaama uu gaaban yahay walaalayaal alaabta aan ka gudubna toos su-aasha ogana zikriya soo dhowa zikriye shushu aan gudbeynaa shushu soo dhowa walaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum amey amey oo ku maqlaa mi maqashid hadda qabsanay waayahay waan ugu yaraa assalaamu calaykum xildhibaankii waa salaam Mahad Salaad aad u salaamayaa xildhibaan kamid ah bulshada aad matasho codkoodana aad ku hadashay aad aan ugu faraxsanahay inaan macnaha kasoo qayb galay barnaamijkan ama falkankan aan ka hadla caawa marka arabi su'aal inaan ku weydiiyo ah
hadii oo dastuurka oo san fasaxeynin in la qabtay maxal yiraahda ishaq doodaas in la furo maxaa ku kalifay gudoomiyaha inuu goobta imaado maxsan zakariye shushu assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaantii inta madax shaqo agaasintay waan u mahadcelinayaa madama janis ay siin xildhibaankana sidoo kale iyo xildhibaanada maarta sharciga iyo sareenta ilaalinaya hadii aan su'aashayda gudbana waxay tahay xildhibaan madama madaxweynaha aan ku aqoonin inuu tanaasul la yimaado markii la isqabsado gudoomiyaha baarlamaankuna uu galo jeebka madaxweynaha hadii ay noqoto madaxweynaha si sharci darro ah hal golo oo baarlamaanka ka mid ah ama hal group oo madaxweynaha markaas taabacsan inay ugu daraa laba sano saameyn intee la'eg ayay dalka ku yeelan kartaa maadsana shushu idinka horaa liga ah aniga wuxuu ii sheegay inuu khatar qof inuu saarnaa haddana ma arkayo marka hadduu khatar saaran yahay ha soo qabsado haddii kalena xildhibaanka u gudbiya ani ma arkayo khatar inuu ka degayay muuqata marka xildhibaansi soo qabso waa mahadsan tihiin aad aan ku mahadcelinayaa su'aalihii waana su'aalaha intaas ugu dambeysa xildhibaan marka waana kusoo gabag waana soo macnaha gunaanadii saciida ugu horreysa umalayna xildhibaan saciid surcada ugu horreeya hal aqal muddo muddo korrin ma samayn karaa muddo korrin horsideeda iyadaa sharci daraab sideedana qodob dastuurka ama dastuur qodob dastuuriya haddii loo baahdo in la taabto labada aqal ee baarlamaanka waa inay horta go-aan ka wada gaaraan waana inay saddex meelood oo laba meel ay ku meelmariyaan waa marka qodobada dastuurka oo tilmaamaya muddoxileedyadana waa saas dalkaana duruufuhu soo maray 64 markii hadda doorashada la gelayaba iyadoo dalka lagu soo duulay oo cadow etoobiya ay kusoo duuleen oo dagaal dalka uu ku jiro ayaa doorasho la galay oo sidaas doorashadii ay ku dhacday xilligeedii cabdishiid cali sharmaank allahu naxariiste gacanna uu ku dagaalamaynaa gacanna doorashadan ku gelaynaa waa tii oraahdii ahayd laga hayay marka dalka waa saas doorashadiisa sabab dib lagu dhigi kara muddo kordhina lagu samayn kara ma taallo doorasha la yiri doorasho doorasho in la aado waaye labada aqal oo baarlamaan hal aqal oo keligiis inta gaaro go-aankiisu uu vaali noqona ama u shaqeynayo marka farmaajana saas uu ogyahay inuusan u shaqeynayna waxa ku gorgortamo ayaan kusii joogo dadka uu ku dhibaateeyo u baahan yahay kuliga saan umalaynay arrinta ku saabsan xasaanada xildhibaanada walaashay xasaanada xildhibaanada qodobka 7-aad dastuurka ayaa qeexaya xildhibaanka laguma qaadi karo dacwo ciqaabeed lama xiri karo lama baari karo qof ahaan hooyadiisa iyo meeshii kale u gaara haddaan lagu qabanin asagoo faraha kula jira dembi sharci ahaan khasab ay tahay in lasoo saaro amar qabashaa lama soo qaban karo procedure loo maro leeyahay oo haddii dembi uu yimaado xildhibaanka qaabkiisa loo maro baarlamaan loo geeyo ogolaansho laga helo ii sheeg maxay ahayd xasaanada looga qaado waddadeedu waa dheerta marka taas dheertan maraba faalladeeda inaan aada ugu dheeraado waa waddooyin badan ayna leedahay laakiin kaaga sheegay waaye xildhibaanka xasaanadiisa sharci waa arkay cabdinaasir arrinta ku saabsan farmaajo wuxuu hogaaminayo inaan qayb ka noqonayo farmaajo wuxuu hogaaminayo oo ii sheeg nidaamahu leeyahay ama dib ha loo doorto ama yaan loo doorane ninkaas odagaa ilaahay intii uu joogo ha ku anfaco haddii dalkan dib lagu soo doortana anoon xilna ka rabin xoolona ka rabin aan la shaqeynaa hon leeyahay madaxweyne umadda u tee imow haddii aan la doorana asagoo nin oday aho banaankaas joogo sharfan oo calaaqa naga dhexaydoon leenaa warduqiyo waa maasantae soo dhawowo dariiqada aan isla iskaga leexanaynin ayaan runtii wada joogeynaa insha allahu haddii aan la yiraahdo dadkan waa dad siyaasiina isbartay ehel ah isku deegaan ah maalin walba la iska soo horbaxayo siyaasiintan afar istaqaano waaye colaad shaqsiyo annaga naga dhexeeda lama arka farmaajo siyaasadan isku haynaa siyaasadan oo ku kala aragti duwan kuwala aragti duwanaanshahaas wey aniga isaga waxa naga dhexeeya maana wax kaloo naga dhexeeyo dhibaataa lama arko aniguna xil u doono maayo hadeertaan isaguna maa salaadkii afarta sana mucaaradka soo ahaa inta wacda kaalay xilii qaba ma lahan anigana hadda caloosheedii abitaadkeedii ma hayo insha allahu marka intii uu soo joogo ilaahi ku anfaco dadka ha aado doorasho ha aado xildhibaanada lasoo doorto hatartama haddii lasoo doortana waa la shaqeynaynaa insha allah wadow guuldareystana sida kuwii ka horreeyay u guuldareysteen oo guryahooda u joogaan oo saaxiibada looyaho
سلامت الاسكي قاضا وشاح اللو وذا عباه وحلفظ اللو وذا يهو سيقونا كمين دوضونا ان شاء الله ودي أليرا هرين دا قدوميا محووي مدو سكرية ويدية وحووي مدو سيقال ويدينا نوع ونوك يعني وحشرع يوافق سن معهي حراساتك قولها شعبك موافق سنان يدستور كنوية لا ساسانا قدين وحووي ماذي وجدد وكلها يعد وكشد هالغاذنية أسيق أرين نوبان وديا دارتنا نكوفة قادة مرة شوشو سؤال سي ويدية دو كساب سن أرين تا هنا القصة ما هي نيان ما فهم من عمري ودي سعرس اللي يقول عليك رافعنا على ذا رالله شو صقف صن عشان تتحكم وحنو جيدا معناها هادي أي دعادو قول مقضية إني راهدو مدحوينها مدكرنين لبا صناعيان وصاميني أنا أرقنا مدحوينه وحتناسلو إنو صلى إيماني إنتي سياسة دو كجيرة كل إتباع ديرتان وجيب كيس كجيرو سامي لا أجي كوي أنا كرتا ومضى صومي ومرك هرب فور كل شيء يمكن وقاد ويري وما حصلته وما حصلته ولا شيء فرما جورت 4.5 كاس شيء جيدو كوي ميت لبدي ما مل قبله ده هاد كسور جيدا وقاسة درتان كسور جدو سياسة دان أي سنة سوا فصلين أما إنه ده كيسي ليه شيء على الرباه ويرادو وروح أنا وحكر رباه لي بسي أما إنه دستور كوجان سما الربا لبدا أصبح كده حيو فرما ده أنا جاو ishaq oo nagu maamuli karo meesha ma taalo marka duqas ilaahay soo aruriyo waxa kaliyo anaga aan u ogolnahay oo aan leenaaniyo dadkan waa ku badbaada dalkan waa ku badbaada mudadaadi waa ku dhamaatay waa ina doorasho aad doorashadaas ama ku guusto ama looga guuleysto wax kale option ah oo meeshan ka furan lama arko xarjinta bana anagu ka shaqeynayna xilibanaanahay waxaan ka shaqeynayna wixii dastuurkaas nagu qoranay xeerasaadka ayadan ku dhagana wixii sharci uu naga reebana waa naga reebayeen wixii uu noo ogol yahayna waa noo ogol yihiin ayada arba inaan ku mitidno waxaan ku kala aragtay duwanahay hadaan ku heshi karnaa ahlan wa sahlan oo inta ka wada hadalna aan dhig karno war intaan sharciga nagu ma qornay ma ka wada heshi karnaa hadaysan sharciga nagu qornayna sharciga inta loo laabto wixii sharci uu ku qornaa ayada aan meel marina waxa karana aan dal iska dhignaa ayaa fiican marka taas aan ku dadaalayna insha Allah hada ma sidii xiliban aanu hadda kula hadlayna warqad in official net tarjeenya si buuxda inuu soo baxdan macna sidii hadda uu muqon waa shaqo ka joojin adiga iyo xilimaana kale lagu sameeyay soo baxdinta xadka ku jirnaa aragtima aqaan oo shan iyo toban xilimaan atiin marka adintaas madul istaayay kirtaa waa ma santahay waa darseena waxa nooga gudbana waa ka qaadayna insha Allah wadi aleera da haqiiqada noqoto waa maxsantaa xilbanaan waxaan rajaynaynaa in dadku waxay follow gareynayaan in reaction ka bixiyaan xilbanaanaha iyo xilbanaanada kale xilban aad ayaa u mahadsantahay sida amar oo diyaarka noogu tahay in dadka shacabka Soomaaliyeed aad ka dadjisid ma aad u soo imaatid aad inform gareysid waxa sida u socdaan marka dib aan ku soo noqonayaa in aad soo gunaanadid adoo mahadsan وما سنتين هذه هذا نجي السلام على رنتي وأنا كفر حسن هاي إن سؤالها عن هي أرتدى أنا نسوي درس لي عرجين إن هذا كنا إن شاء الله مرحلة دان كل جورك هو كجرو إلى إنه نقسم التطبيقية برا الأمان نقول نبض قبنا ذلك يدتكون إن نبض قبنا عن سلامة كتجن إن شاء الله ودي اللي يرادو أنت جعلك كرسي وما تحتر درنا وعرجين إنه إنه عقلك وصل الله إن شاء الله ومصلح هذا ذلك يدتك يتنازلان وما ذل سكوا ذو waxa ay hadalkaan runtii ka talinayna aan ii sheeg maxay ahaayeen aan gacan ka geysano sidii aan dalka iyo dadka ugu horseedi lahayn ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa talada iyo tawfiiqda teeda wanaagsan ilaahay inuu naagishiyo aad iyo aad u mahadsantahay adigana waan mahadsantahay amil laban mahad salaad aad u mahadsantahay dhamaantii dadkii halkan su'aalaha weydiiyay kuwaana su'aalaha helin aadan waa cudur daaranaya dadka gacanta taagi aan diqsiin karin almost kuka fooda yarabtiina su'aalku weydiisa xilibaan marka aad u mahadsan yihiin dhamaantood xilibaan waa faxsan oo mahadsantahay waana fasaxantahay qolkiina saas uu gabagabana ugu yahay habeen dambe professor cabdi ismaaciil samatar oo ka hadli doona impactiga ay ku yeelanayso doorashadan midnimada wadanka professor cabdi ismaaciil waa qof yuniyesta muddo dheer lagu yaqaanay iyo doorashadan iyo impactiga ay ku yeelanayso ayaa habeen dambe qaadan doona waa mahadsantiin dhamaantiin qolkiisaas ayuu ku dhammaaday nabadgelyo